taliska booliiska maamulka Puntland oo howlgallo ku soo qabqabtay Maandooriye ayaa gubay ku dhawaad 173 dhalo oo qamri ah oo ay ku jireen xashiishado tiro badan oo ay booliiska ku sheegeen in ay ku soo qabteen howlgallo kala duwan. Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal oo ay wehelinayeen maamulka gobolka Nugaal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa sheegay in Garoowe ay ku gubeen qamrigaasi iyo xashiishada ay soo qabteen ciidanka booliiska. Dhinaca kale, taliyaha iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa sheegay in cid walba oo Maandooriye lagu soo qabto ay sharciga la tiigsan doonaan, waxa uuna tilmaamay in ay ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo ku jira gudaha magaalada Garoowe. Maalin walba Gubay mid kale oo tiro badan baa burtilna lagu qabtay darhaad, isagana berri iyo saacadan baa lagu doonaa maantaana xukunkiisu dhacay. Isaga iyo dadkii wadayba waa la xukumay. Insha Allah marka la gubayaa saxaafadda laga sii dayn doonaa. Hadda kadibna waxaan sameynaynaa qof kasta oo khamri lagu qabto ama xashiishad lagu qabtaa, ciidamadu waxay amar ku qabaan isla waqtigii ay qabtaan inta aan meel laba la geyn inay isku sawiraan isaga iyo waxa uu wato, si loo ogaado qofkaasi inuu yahay qof daraag dhiilara oo bulshada dulaynaya oo caddaynna ay noqoto hadhu marka la xukumayo in fidenska maxkamadda la horgeynaya uga mid noqoto, wacyigelinna ay bulshada ugu noqoto, dadka u mudaca oo ama ehelka ama odayaasha ama qareemada oo hay-adaha amniga ku dhiba inay maaragtay qofkaa la hayo oo sharciga la horgeeyo oo inta lasii daayele dami muugalin ku doodana ay bulshada u wada aragto waxa uu yahay oo aysan ugu garhelin. Wax dhibaato geysanaya ilmahooda ay doonayaan naftirkiisa laga bilaabo iyo ilmayowga kale iyo dadweynaha iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka midna aan xumayn oo ay ka waantoodaan qofkii dembi lagu qabto inay ka daba yimaadaan oo ay u doodaan oo isagoo oo la og yahay oo daraag isku howlan ay gacan siiyaan inuu xornimo helo oo mar kale sii ganacsado. Maxamuud Daacad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.